laakiin waxaan ku qaadan doonaa wireless. Marka wirelessku waa qayb ka mid ah network-ka oo la isticmaalayo radio frequency. oo laptop baad ku soo xiri kartaa ama mobile smartphone baad ku soo xiri kartaa network-ka, laakiin communication ka dhacaya laptop-ka iyo wireless-ka wuxuu noqonayaa in the air ama radio frequency buu isticmaalaya. Wireless access point-ku laakiin isagu network wuxuu ku gaarayaa cable baa la isticmaalaya. Marka laabkan haddii aad doonaysid Cisco packet tracer ku samaysid waa very easy. Step by step guide kan aan tusi doonaa oo wuxuu ka caawinayaa sida laabka aan u sameyno oo uga shaqaysin lahayn wireless network. Cisco packet tracer marka sidaa u soo kicisid waxaad ku dhufataa qaybta wireless devices ku qoran tahay. Wireless devices kan u baahanahay for example lightweight baan u baahanahay. Laba xabo lightweight aan soo qabto halkan inoo soo dhigo. Waxaan u baahanaa kale kana soo qabto wireless LAN controller oo ah kuwan cidii maamuleysay. Imagine waxaad haysataa 10 lightweight access point yaro khafiifa ama fudud oo 10 xaba. Mid walba configuration bay kaaga baahan yihiin. Controller-ka muxuu ka caawinayaa 10 kan wireless halkaad configuration ku sameyn lahayd in hal meel kaliya aad kaga soo samaysid dabeetana aad halka ugu dartid. Waayay sidee baa la isku xirayaa? Waxaad u baahan tahay switch-kaas isku xiraya. Switch-ka waxaan u baahanahay mesela server IP address bixiya. oo ma doonayna mid walba IP address-ka automatic in manual u soo siino in automatic u soo siino doonayna marka waxaan u baahanahay waa maxay DHCP server. DHCP server halkaan soo dhigto. Computer baan u baahanahay isna aan ku maamulo kan. Halkan waxaad noo soo dhigtaa laptop iyo smart device-ka ama smart mobile-ka. kuwan waxay noqon doonaan kuwa ku soo xidhma wireless-ka. marka bal connection-iska ama cable-kan isticmaalno dhammaantood waxay ku wada xidhmayaan switch-ka intani marka straight baan isticmaalaya. ama kan ku dhufto automatic-ka aad aragtaan ku doorayo. Wireless controller-kan ku horeysiiyo server-ka aan ku xigsiiyo dabeetana aan ku sii xigsiiyo PC-ga labadaas waa same cable ba isticmaalayaan. kuwan waxba kuma baahnin halkan waxa noqonaysa communication ku in isticmaalaan radio frequency. Alright, configuration-ka ugu horeeya waxaan sameynaynaa server-kaas aan diyaarinaynaa server-kaas aan doonaynaa automatically IP address u soo siiyo devices-kan oo dhan. Smartphone-ka iyo laptop-ka xitaa. marka waxaad ku dhufanaysaa server-ka waxaad u imanaysaa qaybta ku qoran tahay desktop IP configuration IP address aan soo siino. aan isticmaalno 192.168.1.1 with 24 bit mask. This is already in use. waxaan filayaa inuu kan isticmaalayo aan dul istaago kan. Yes, waxaad arkaysaa halkan 192.168.1.1 isaga isticmaalaya. waxaan leenahay kada ha isticmaalin isaga .2c subnet mask-kaasna waxaad isticmaashaa .0. okay, aan kusoo noqday server-kii oo IP-gan horaa loo haystaa buu yidhi imika waa ka aamusay waa ka qaatay. waxaan sameynaynaa DHCP server baan ka dhiganaa. IP address-ka qaatay in kale aan sheegaray IP address-ku haystaa. waxaad u imanaysaa qaybtana ku qoran tahay service DHCP baad u imanaysaa oo ka labaada. DHCP-ga markaad u timaadid marka hore waa disabled waa off enable gare on dheh. default gateway waxba uguma baahnin DNS-na uguma baahnin. start IP address waxaa leenahay waxaad ka bilaawdo 10. halkan aad ku arkaysaan wireless address controller waa kan halkan IP address-kan soo siinay. marka waxaan u baahnaa kan inoo sheegno IP address-ku bixin doono controller-ku waa kan u yeelan doona. 250 IP address waxba uma baahnin inuu bixiyo 100 IP address ha bixiyaan leenahay safe kan leeyahay marka halkaas uu ku soo dhigaya. intaa markaad samaysid PC-gan ugu horeynaya. PC-gan u kaalay desktop IP configuration halkan DHCP tigta saar so IP address automatically u helo. IP address-kii ugu horeeyu helay 192.168.1.10 waayo halkaasaan nidhi ka bilow. intaanan kan gudihiisa aan soo gelin bal aan isku day inaan ping garan karayo in kale tijaabin fiican ping 192.168.1.1 DHCP server-ka waan ping garan karaa. 1.2 oo ah wireless LAN controller-kana aan eegno in isna inaan ping garanay in kale. isna fariinta horan baa luntay wixii kale ba gaadheen. okay, waxaad u imanaysaa web browser-ka. web browser-kaas aad leedahay IP address-kiisa 192.168.1.2
waxaad isticmaalaysaa http intaa markaad soo siisid goodhe halkan waxaad arkaysaan inuu more to green u yahay farriina isku dirayaan waxaa inoo soo baxay welcome pagekii waxaan u baahanahay inay username aan soo samaysano iyo password marka username aan soo samaysano waxaan leenahay waa admin for testing environment waa caadi inaad isticmaashad admin passwordkana waxaan isticmaalanaa Cisco capital C Cisco 123 laakiin in production waxaad isticmaalaysaa password ka adag xuruuf yaryar iyo xuruuf waaweyn oo isku dhex jiraan shaashada aynoo weyneeyo marka waxaan ku dhex jirnaa waa maxay waa wireless LAN controller magac buu baahan yahay bixino waxaan leenahay our wireless LAN controller for example time-ka waxa baan leenahay sideeda ku daa management IP address subnet mask iyo default gateway management IP address ku leeyahay waa isaga 192.168.1.2 subnet mask is 255.255.255.0 default gateway iyo VLAN ID toona waxa ugu baahnayna soo siinaata next baan leeyahay alright default gateway go khasab very interesting default gateway waxaan ka dhiganaa DHCP ga ka dhignay alright network aad samaynaysa ama wireless network aad samaynaysa muxuu yahay la say waxa weeyaan Wi-Fi -1 waa kii hore security waa maxay ma WBA2 personal or enterprise personal haduu yahay waxaad u baahan tahay passphrase haduu enterprise yahay wuxuu u baahan yahay server kale oo laga soo akhriyo marka ka personal kan isticmaalena pre-shared keyga aan ka dhigo Cisco 1234 qofka ku soo xirmayo Wi-Fi 1 passwordka la weydiinaya waa ka management VLAN DHCP server guest network default kooda ku dah next baan leenahay IP addressada qaadanayaan virtualka no change for that no need for change next baan leenahay dabeetana waxaa ku xigta inaad check garaysid then apply baad ku dhufanaysaa system reboot buu gelayaa okay dheh waqti buu qaadanayaa waan iska soo xidhi doonaa dabeetana page-kan uu isbedelaya wuxuu isku bedelay HTTPS markaa secure kuu noqonayaa imka waa clear text inta waxa laga yaabaa start inuu siiyay so come extra ku dhufo close this page web browser ku soo noqo halka waxaad qortaa https://192.168.1.2 enter ku dhufo or click go wuxuu ku leeyahay wireless LAN controller-kii soo gal login dheh username ku waa admin password ku waa Cisco 123 login dheh halkee aan ka maamulayna anagoo PC ku jirna ayaan wireless LAN controller-ka aan ku galeynaa URL-ka summary page-kana kuu soo baxaya feature-adan qaarkood way shaqeynayaan qaarkoodna ma shaqeynayaan marka 5 minutes baa ku qaadan soo 10 minutes inaad maanta oo dhan practice galaysid wixii shaqeynaya wixii aan shaqeynayo kala eegtid okay hoos haddaan usoo daadegno waxaan eegaynaa bal wax wireless ina ku soo xidhan wax access point kale ina ku soo xidhan yihiin kale so far wax access point ku xidhan haba yaraatee ma jirto marka halkan noo soo dhigla waxaan u baahanahay inaan u tagno kuwan access point kaas aan ka soo shaqeysiino click baad siinaysaa access point kaas markiisa hore waa dansan yahay haddaad zoom in dhahdo cable-kii baa ka maqan dabka xariga dabka soo qaad halkaa ku tallaab wax kale uga baahan tahay waa maxay ma baahnid automatically IP address-ka isaga helaya iska soo xidh time buu qaadanaya kanna sidaas leeg soo qaad xarigiisa dabka xariga dabka geli then close it span tree check baa jira oo 30 second qaadanaya marka haddii aan doonan click there maadaama aan kusoo xidhnay aan u imaado wireless LAN controller-kii actually PC-gan uga imaado dabeetana aan check garano page-ka refresh sii halkan aad arkaysaan still waa 0 refresh baad ku dhufanaysaa refresh markaad ku dhufatid
waa inuu ku tusaa na tusaa wixii isbedelay ee kusoo biiray. Okay, come back to monitor. oo soo daadag halka waxaad arkaysaa waa maxay hal xabba kusoo biirtay. Still kii kala maqan, kii kale waa kusoo biiraysna. marka labadiiba waa maxay waa up fresh leh. labadii access point ba waa kusoo biiray. Yes, these are the two access points. kuwan sidaan uga shaqaysiinayna kuwani IP address ma haystaan. marka computerka u kale laptopka config de or desktop IP configuration waxaad tiraahdaa DHCP. halkaan ka eegno. DHCP baan nidhi laakiin siduu ugu soo xirmaya we need wirelesskii SSID-gii. so kan SSID wireless muu lahaa Wi-Fi ethernet-ka click siiyo. You don't need this one. Smart kana u imaado. Okay, config is wireless. laptop wireless device-kii ma laha aan kusoo kordhino. anu imaado halkan physicalka. marka hore demi if it's possible wax wireless halkaan waan ku arkayaa. two 24 gigahertz hagaan kaga xidhnaa. anywhere kaga xidhi karno. not available. alright, ka hore ka saar kan soo geli dabeetana daar. hadda maxaan kusoo biray wireless. wirelesska halkan SSID-ga waxaan u baahanay inaan soo gelino magacii aan u bixinay halkan aan kasoo sameynay muxuu ahaa. aan u imaado wireless LAN controller ama WLAN. waxaan u bixinay Wi-Fi-1 kii baan u baahanay Wi-Fi-1 Wi-Fi-1. halkan waxaan dooranay WBA2 pre-shared key. click C. passwordkii soo geli Cisco 1234 buu ahaa. then IP address ku helay waa maxay. IP addresskaasna wuxuu noqonayaa DHCP. marka 192.168 waanu noqdaa .13. waa ka communication kii wirelesska sameeyay. kan isagu waa ku fudud yahay. halkan haddaan inoo soo dhigo wirelesska anu imaado SSID-gan dooranay waxaa Wi-Fi-1. authentication-ka waxaan dooranay WBA2 pre-shared key Cisco 1234. hoos marka la soo daadego IP addresskaasi ka saxda ma istaagta ku dhufo then come to DHCP. kaasna muxuu helay 15. iska soo xidh. kanu ku xidhmay oo kan hoose kumuu xidhmin. alright, same network bay bixinayaan. marka kan ku dhufo desktop pingare IP config. IP address ku helay waa maxay. wuxuu helay 192.168.113. 114 buu kan kalena helay mawduhu aan pingareyo. let's check. IP address ku haysto waa 15 not 14. marka 15 ka aan ku dhufto waa ka ping to gaadhay. cable-kana imagine hadduu go'o muxuu sameynayaa. automatically kan kale wareegayaan. markaan tijaabin inuu go'o oo kale kaa ku dhufo markiiba waa kan ay u wareegaan. kaas waa ka wareegay. kan kalena waa ka ku wareegay. same ping.
request timed out, timed out. IP address mu isbedelayeen kale 16 buu noqday. Interesting, IP address ka isbedelay. So let's do the ping. Can mu isbedelay IP address kiisi ipconfig. Isna IP address kiisi baa haysta. Mobile kun baa isbedelay. Wireless LAN controller, another. Waxaad samayn kartaa Wi-Fi kale, profile kale. Create new baad leedahay. Go. mid cusub samee. Magacaad u bixinaysa waa maxay? Wi-Fi-2. SSID gu bixinayana waxa weeye kan. Apply ID as ID number 2. Tan waxaan u imanaa security-ga. Waxaan usoo sameynaynaa enable gareynayna waan daaraynaa security-ga soo imaado. Aan isticmaalno WPA2 pre-shared key. That is it. W enable pre-shared key. Password muxuu noqonayaa Cisco 12345. Okay. waxaan kaloo uga baahannahay wax kale ugama baahnin. No, nothing layer 3. AAA server waxba ugama baahnin. Quality of service apply baan leenahay. WPA policy must be enabled. halkaasi WPA, this one policy guys. Fasanaga maqnayd then apply. Wi-Fi 2 haba doonayna ku soo xirna kan. Let's say this one Wi-Fi 2. Click on CEO. Config wireless. Wireless ka sanan Wi-Fi 2. Password baxay. Password kan waa 5. halkan static then DHCP IP address kinu helayan kale halkaas aan ka check karana. IP address waa ka helay. Wuxuu ku xidhan yahay Wi-Fi 2. ma ping gareyn karnaa computerkii hore 16 different Wi-Fi aan uga joognaa. inuu isbedelayeen kale 17 buu noqday. So stop that. Do the ping. kuwaas arkaya ayagoo different Wi-Fi jooga same network isticmaalay laakiin kuwaas ping garanaya ma ping